السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان الله سحرية تيفا دمو هندي على العرب وكما دا غربة شوك تقول كعانا يكون البدن كاسي مريكان كا كارهان ديغان كورر اي كسو جدا فادمو وحينا كهذا شيء فادمو وحي شاكتا اينا اوتدا ولا سحر تسحافة دا اكدن بيسي اينا هل كان تعسيو ودور تقودهان بس دا كودا غنق بلا سؤال السنة اي عانا خاتمو اسلامر كان وحي كهذا شيء سواب تلقو اسي باي ديغان كورور قبل كعين كراد افو صالح وسو الله ابن حرتك دارمي ان ديغان كاسي لقو اسو فادمو وحي ودرت قودهان بس دا كودا غنق بلا سؤال السنة اي عانا خاتمو ان اسك سهران ملايشيات كسمالان اي كسوغن ayo badan oo kamid ah deegaanada Soole Sanaag iyo Cayn waana tan iyo arrimahaas ka hadlaysa magacaygu waxa weeyaan sidaad u sheegtay adeegyada waafadmiin dal Carab ina adeer waxaan deganahay wadanka Mareykanka gaar ahaan magaalada Columbus Ohio dhammaan shacabka reer Khatumna waan salaamayaa horta marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii inagu warartay dhammaanteenba garaad Abshir Saalax Maxamed Cali oo ku geeriyooday wadanka Sweden inaa lillaahi wa inaa ilaahi raaji'uun ilaahi waxaan uga gorayaa garaad abshir iyo intii islaamahay dhimatayba ilaahay u naxariisto waa geeri naxdin leh xaqiiqdii oo si dhab ah inoo wada taabatay khaasatan aniga ii taabatay garaadku waa dhintay ilaahay ha u naxariisto laakiin wax maanta aniga wax weyn bay ahayd tiraayo fara badan bay ahayd waxa weeyaan geeridu way dhacdaa oo dee dadku way dhintaan laakiin waxaan aad maanta uga tiraynsanahay oo dadku ay isweydiinayaan oo aniga weliba la weydiinayaa oo farta internetka iyo facebookyada iyo meel walba la iska weydiinayaa garaad Abshir Saalax maxaan loogu aasiwaayey magaalada Woodward ee uu kasoo jeedo deegaan ahaan wax badan baa la isweydiinayaa mooshin fara badan bay igu arrintaasi ay ugu sameynaysaa ma garatay laakiin faadumo deegaankii wada ogtahay oo warur Somaliland baa joogta ciidamaha ka jooga maxay marka aad ku tuulan lahayd oo aad leedahay sidii halka garaadka lagu aasi lahaa maxaad leedahay baa loo baahan yahay faadumo in la qabto waxaa loo baahan yahay horta waxaan u dirayaa dhammaan shacabka reer Khatumo meel kasta oo ay joogaan inta madda Khatumo aaminsan haday doonaan ba inta dhanbaantinimada aaminsan war waxaan laydinku wadaa waa gunnimo nin gurigiisii lagu qabsaday barina wataa oo meydkiini lagu aasimaayo anigu ma aaminsani cindigaygana kama daadegayso Woodward ayaa maanta garaad Abshir hadal dartii loogu aasi waayey ama buuq ka dhashay ama kuwa deegaanka ha ahaado ama kuwa kusoo duulay ha ahaadee marka anigu waxaan odhanayaa oo hadalkayga aan doonayaa inaan ku saafjaro waxa weeyaan oo besha aan kula hadlayaa shacabka reer Khatumo war gunnimada ka dhiidhiya magaciin bii waaye waa laydin haystaa oo qabiil idinkoo kala aabaa idinku amar ku taaglaynaya caalamka iyo adduunka kama ayna dhicin reer reer haysta kama ayna dhicin laakiin sidaa loo diiday baa berri kara naftiina faadumoy waa su-aal muhiima laakiin miyaan habooneyn dadka si gaar ahaan adigu beesha kasoo jeeda wadaba inkasta beelaha reer Khatumo ay beela yihiin haddana lagu wadareysan yahay maxaad u sheegaysaa dadka ku sugan deegaanka Warur ama Balacad ama Saaxdheer ama deegaanka kasoo dhan maxaad u sheegaysaa arrintan sida gaarka u taabanayso absolutely waa hadal meesha ku jira waxaan leeyahay waa run oo diba siday ku kala xitaa loo kala guraa waxa weeyaan waxaan leeyahay dadka deegaanka u dhashay way iskalanayaan khaasatan Warur siday ku dhici kartaa oo ay ku dhacday wayba dhacday in garaad Abshir Woodward lagu aasiwaayo waa idinkii dadnimadiina waxaan u malaynayaa inay noqon doonto Woodward meel bannaan oo bagcagaysa maadaama de garaadkii kasoo jeedayba aan lagu aasiin gunnimay qaateen dadkaasi waxaan leeyahay anigu markaa anigu waa ra'yigayga aniga cid kale kaashanaynin waxaan leeyahay magaciina ilaahay biyo ka dhiidhiya waxa idinku socda iyo sida la idin gubaysanayo iyo dhibaatada idin haysata ma aaminsanay anigu boqol wiil oo beeshir guuleed garaad kasoo jeeda ama Woodward ayaa maxay ahayday magaalada daafici kara weyday see loo waayi kara iga daynaadeer wallaahi inaanan dadkaas maanta hadalkoodaba rabinba dorinokay faadumo haddaan su-aal ugu dambaysa ku weydiiyo haddii ay dhacdo garaadkada askisi waxaa loo warajiba dhammayntii dad badan baana dhegeysa okay faadumo haddaan su-aal ugu dambaysa ku weydiiyo haddii ay dhacdo garaadkada askisi waxaa loo warajiba dhammayntii dad badan baana dhegeysanaya in lagu aasad magaalada Balacad oo hadda qabanqaabaysa ka socota haddii ay dhacdo ismaana halkaa tagto
maxaad u sheegaysaa dadka ku dhaqan deegaanka maamulka khaatmaha noqdeene mase dhici karta in halkaa hadana tagaan oo aaskasa ka qayb galaan arrintaasu fikirka kugu dambeeya mas faadmay ha waan dareensanahay in la imaan doono oo garaadadeenna imaan doonaan oo madaxda khaatima imaanayso waayo waa aasqaro weeyaan waxaan leeyahay anigu ama ballicad ha lagu aaso ama meel kale ha lagu aasee anigu waxaan leeyahay gunnimada idin haysata ka dhiidhi wax kale oo aan odhanaya anigu dadkaa ma jirto gunnimaa dadkii u horseedeen kama ayna dhicin nin dalkiisii loo diiday oo lagu aasi waayo maydkiisii sheekadu waa jibjigay maydkaaga sido